முதலுக்கு தோமிய முதனையால் இமர்வோயின் ஷரப்தர கோப்ஜோகியாஷா ஓ ஐக்கியமிதீன் குதோமியா ஆகல் கசர குதோமியா மஹக்கமத் சர guddiga madax banaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka marti sharafta dhammaan bahda saxaafadda dhammaan ummadda soomaaliyeed ee meel kasta ee nagala socota warbaahinta waxaan idinku salaamayaa ugu horeyntii salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib mudane guddoomiye mudaneyaal ugu horeyn waxaa sharaf ii ah inaan hortiina ugu hambalyeeyo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka jamhuuriyadda soomaaliyeed ee la doortay loo doortay walaalkay mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan waxaan leeyahay hambalyo soo dhowow waxaan ilaahay subxaanahu watacaalaa kadib mahad ballaaran u soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka soomaaliyeed intii codkooda i siisay oo i dooratay iyo inta aana codkooda i siininba dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaad muujiseen runtii dareenka golaha shacabka oo ka turjumaya dareenka shacabka soomaaliyeed ayaad muujiseen tartanka wuxuu ahaa tartan muxuu ahaa dimuqraadi ah caafimaad qaba oo si xalaala u dhacay aniga ma aaminsani in layga guulaystay laakiin waxaan aaminsanahay in muxuu ahaa geedi socodka qarannimada soomaaliya habkay u dhismayso ay guulaysanayso taasna waxay tahay sababta golaha shacabka soomaaliyeed loo aaminay shacabka soomaaliyeed ay ugu aamineen ammaanada culus xilliga adag la joogo inay daadihiyaan dareenka la muujiyey oo aan ka hadlayo waan wada garanaynaa golaha shacabka wuxuu u baahan yahay runtii midnimo u baahan yahay wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa checks and balanceskii ama isdheelitirkii awoodaha dowladda la soo celiyo in muxuu ahaa baarlamaanka shaqada ballaaran ee u taalla shacabka soomaaliyeed ay ka sugayaan oo dastuurkan uu farayo aan la ilowsanayn oo shacabka soomaaliyeed aysan ilowsanayn wakiiladoodana ay dareenkaasi qabaan waxaad ka garanaysaan oo codaynta ayaad ka garanaysaan mudane guddoomiye soo dhowow aniga aan kaftamo runtii waan guulaystay oo waxaan ku guulaystay in muxuu ahaa dareenka shacabka soomaaliyeed aan ka turjumayo dareenka baarlamaanka aan ka turjumayo dareenka wadajirkeena aan ka turjumayo waxaan diyaar u ahay inaan muxuu ahaa sida ay doorashadu u dhacday anoo raalli ka ah la shaqeeyo guddoomiyaha cusub wixii afkaara aan hayay aan muxuu ahaa ku biiriyo in muxuu ahaa gacan ka geysto isku soo dhaweynta afkaarta baarlamaanka ay ku kala duwan yihiin in muxuu ahaa afkaarta iyo muxuu ahaa nidaamka ay wax ku socdaan inaan wax ku biirino oo wax positive wax dhisaya aan ku darno inaan gacan ka geysto ayaan muxuu ahaa idin ballanqaadayaa waana kalsooni weyn baan qabaa kaftankayga wuxuu yahay tartankan waa runtii meesha aan soo gaarnay waad arkaysaan dee odayaashii iyo muxuu ahaa familkii ciddii madaxda u ahaydna halkay muxuu ahaa iskugu tageen waad arkaysiin laakiin waxaan leeyahay haddaad dhexdhexaadka ahaan laheedeen muxuu ahaa isbeddelka iyo rajada ummadda soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa wixii aan ugu talagalay inaan ku kordhiyo way suuroobi lahayd haddana walaalkay baa ku guulaystay waan la garab taaganahay saasaad ogaanaysiin ilaahay subxaanahu watacaalaa hana guuleeyo
نبض وارت الله نسيو شرف إيه كرامات إيه هيبة البرلمان كله شعب الصومالي إليه الله نصر إليه فرجلين ت الله نجا جنبي يوم فوها مدة دولة ديت ك الله نجا يريه أنا وهندي لا همبليو همبليو وعي هذا لا إن شاء الله يتلوينا وهن كبيرين دونا قدوميها أصب وعلى ومهسنتي مركلة هي مر لبات هي مر سدحات أنت هي عضيسي أو قلها شعبك هي أنت هني عضينين بآديات بهم مهسنتيهن قدك دور الشد يقدون كنا وحن وقوم هذا علينا يا سيدا شرفت لا أي وداديين هو محوها نظيفك آديات بهم مهسنتيهن وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.